deegaanka xarxaar oo ka mid ah gobolka mudug oo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah ayaa laga hirgeliyey goob caafimaad oo ay wasaaradda caafimaadka galmudug sheegtay inay tahay xarun si bilaash ah daawooyinka ay uga heli karaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka galmudug oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi ayaana xarigga ka jaray mashruuca lagu dhisayo xaruntan caafimaad oo si bilaash ah dadka deegaanka ay uga heli karaan daawooyin, sida ay sheegtay wasaaradda, kuwaasi oo inta badan baahiyaha caafimaad ee ay qabaan u aadi jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka galmudug Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ka hadlay xaruntan iyo sida ay ku suuragashay dhismaheeda ayaa sheegay in ay ku bixiyeen dadaal badan maadaama dadka ku dhaqan deegaanka xarxaar ay yihiin qaarkood dad barakacayaal ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka uga baxaya adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in gobolka mudug ay ka jireen baahiyo caafimaad hase yeeshee xilligan ay u muuqato in la daboolay. Mashruucan hay-adda waddo, hay-adda MSF waa taqaaniin, hay-adaha lamid ma ahan. Shaqada ay qabatay iyo adeega qabatayada uu leeyahay qof walba waa ogyahay waa ka duwan tahay hay-adaha kaleoo ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa inay baahida caafimaad ee deegaankani qabo ay wax badan ka qaban doonaan. Hay-addan waxaan ugu tagnay ilaa xafiiskooda iyo madaxdooda ugu sarreysa Nairobi joogaan la soo kulannay. Waxaan ka codsanay deegaankan ama gobolkan mudug oo adeeg caafimaad lagu meelo badan baahiyo ka jireen inay naga maaragtay ka howlgalaan meelo badan baahidaas ay naga daboolaan. Ballanqaadyo badan bay noo sameeyeen. Mashruucanina wuxuu yahay hordhac mashaariicda kaleeto ee MSF la idmo ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaankan. Sida aad u aqbashaan, sida aad u soo dhaweysaan, sida aad u maashaan iyo sida aad adeega u isticmaashaan ayay ku xirnaan doontaa mashaariicda kaleeto iyo baahiyada kaleeto aad qabtaan in la kaga shaqeeyo. Deegaanada dowlad goboleedka galmudug waxaa ka soconayay hirgelinta xarumo caafimaad, dhagaxdhiga dhismayaal lagu sameynayo xarumaha dowladda oo loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Cumar Guxurbaynta City.